السلام عليكم سورة بقى صاحبيال مركز سورة جوكتين دوني دي دافيد مقعي قوة أحمد فارح حال كان نقرأ سعوتين نواهي ملا ميديا برقشن السوق لي ملا يسكول صاحبيال كسور دوالة عشر كيس بديدات السوفتوير قلقو مقعاقو فوتوشوب أما أقو برريني جرافيك ديزاين حدوا صاحبيال عشر كيس ناس بديدات بحيون قو بردونا سير لو سمايو واحد اللي بريد بيزنس كار أما اي دي بيزنس سيهو تغانيد سير لو سمايو ايان قو عرق دونا كهور مركا انت اينا نقود اقرين عشر كينا وحيو سلعرك دورنا شروضها اللوغة باهية وقفك ربط انا يسامل بسنس كار كو شروضك اللوغة باهية وقفك حوالي انا يتقام عبرك بسنس كار او اح لح بقول طباني افر يسدع بقول طباني تدو سوك وانو احالا بيكسل لابو قفك شروضة اللوغة باهية وحوالي انا يسطو اللوغة دا الشركة دا ادر لغاية مرات كار انو دورا وحاد سمي دا شركة دورمودو كاري حدا مركا شركة دورمود مركا لغورا وأنا لغه الشركه داسو اد لوغديده كدسان غريغي هادوت بزنس كار كار سدح ميدبك الشركه اي استعمار حديث الشركه ميدبك دو يا عدان يا بلوك وانا استعمارش عدان يا بلوك هادو يا عقار يا عدان عقار يا عدان وانا استعمارش مركز ثاني حسسنا ان هذا كدح بين لوغداس او لوغدو كل ريسك كل ريسك اي كسميسانتا اد كسمي ديزاين كار قلبك افراد اي لوغه باهي قفك سمينه بزنس كار وانه يقان مغا قفك قدبك شرانه وانه يقانه شقده وقف وقابلسي هي شركته نوعه دون طبعا نقطه لح نمبرك قفك ايميل ايميلكيس لبدوا ان اتقانين ومهم قدبك تدوادنا وانا هيسا ويب سايتك شركته انت اسبرك سميدي وعبرك هيستيد لوغدي هيستيد ميدبك شركته هيستيد مغا قفك شقده وقابلسي هي نمبرك قفك يو ويب سايتك شركته مرغايس هذا يو سهلان ده ان اسميد وحل يراد بزنس كارد هذا بزنس كارد كان سمي دون سو نقطه بزنس كارك انو سمينن هرتو وا كانو كاري كان واي waxa u jeeda marka kan waxa badan aya martaaya ku qor sida hada di aad ka fiirid dhinaca aanu kala di aad u fiirid waxa ku qor qofka magaciisa iyo sidoo kale titleka shaqadiis aya martaaya ku qor magaca waa ahmed faarax shaqaduna waa leader sidoo kale waxa way himiro company waa company gan loo sameeyay halka waxa u jeeda marka inuu ka kooban yahay dhowr shii laakiin sidoo kale shii ما استعمال كلر كبحسن لوغدا وهذا درتا ماغا او كوري ايدو كار ما وجد لوغدا ماغا كو قورن هيملو وا عدان ماغا ان كلا ليدرتا او بارتي اي فرد عدان ده ليدر كار كلر كيس حدقت لوغدا دخد او جيرتو ماغا لوغدا حدقت ان دخد او جيرتو حدقتاس ايا قيدان ليدر كار لغا سبي شيب كان وحا لا كوبي كلر كا اي ليدا لوغدا وا ارو لوغدا دنا او ما عرب ادو هادو تبرك واحد سينغرينيس دنا هاوغا بي حقيق صعب يا waa fiir aad isay marka si fiican ila faa waxa sameey doona marka ugu horeen ID-ga cabiradiisa waxa weyn u dhaqaana si aw sameey halkaas faleetigina kidinu xaleenahay niyo niyo marka aanu waxaan dib ugu noqonayna cabirki aynu maartay xaqku soo aragnay cabirka xaqku soo aragnay waa 614 inuu ahaada dhirka ID-ga halka balacuna uu noqon doon 347 waxa u jeedin marka meesha waxa ka dhigaya 614 ayaa maartay ka dhigi doona halkaas osna waxa ka dhigaya 304 iyo 7 ayaa maarta hoosna ka dhigdo nacan walaayay 304 iyo 7 iska sax cabirka marka saaran cabirada ay si doono isticmaala cabiradan iyagoo far badan waa heli doona inta uu course-ka noosan waxa uu jidda marka dhirka waa 614 307 balac awal dadaw in marka sameeyin kadibna waxaan ka dhigi doona chief chief wax joogjooga ma isticmaali doona si lamida maasi waxa ka dhigi doona CMYK sababtoo ah waxaan rabaa aniga inaan hadhow daabo design-ka ama ID-ga inaan hadhow daabo ayaan rabaa si lamida meesha waxaan ka dhigtaa pixel hadii in badan isticmaalayno wax la yaastimeter millimeter bonds iyo wax lamida ah waxaan isticmaal doonaa waxa la yiraahdo pixel ayaan isticmaal doonaa isbirka sameeyay saaxiib waxaan leenahay create ayaan leenahay hagaag create markaan aanu waxa uu jidaa cabirka oo weystay business card ka hor inoo hadda kana oo weysto laakiin واحد ديزاين حد نوع ما سمعته مركا waxa sameeyay doona saaxiibyaad oo horeyn designka ayaan sameeyay doona designka si uu markay aad u sahlan tahay marka waxa sameeyay doona halkan shape-ka ayaan maartay soo furaa hore markay shape ayaan maartay halkan soo dhiga shape markay halkan soo dhiga waxa sameeyay doona shape-ka qaybta ugu horeyd ee business card-kayga ayaan maartay ka sameeyay doona shape-ka waxa leedahay control T kadibna waxa sameeyay shape-ka
sidaas ayaad maaragtay u weynayni, kadibna gadaal ayaad u qaaday. Ins markaas sameyn, waxaan samayn doonaa marka inaan shiibkan ka bedelno kalarka, oo kalarka looga dayno kale aan siino. Laba weyba waa samayn kartaayo, halkan ta loogada soo dhigta kalarka waa ku koobiyi kartaa. Haddii loogada kalarkeeda ee qaybta aan kugu jirtana asana waa isticmaali kartaa. Aniga halkan kalarka oo ay ugu jiraan shiibka ayaan mees kliks doonaa. Kliik markaas siiyo, kadibna halkan ayaan soo furaa, kadibna waa kanaani kalarkeyga. Kalarkeyga waa kanaa saabiyaan, oo sidaas maaragtay ayaan ku isticmaali doonaa kalarkeyga. Ins markii aan sameeyo, kadibna waxaan rabaa qaabka u sameysay aan karo kale inaan u sameeyo. Waxaa ujeedaa kan xoogaa geeska ay u dhuubayaan, si aan markaa geeska ugu dhuubto aad ayay u sahlanto shape control tide. Marka lagu salad gareey xeed kale gareey, kadibna waxaa doortaa halkaas ay kugu qoran tahay perspective ayaad maarta ku dhufanaysaa. Halkaas marka waxaa sameyn doontaa geeskaas ayaad qabanaysaa, cirifka u jiideysaa, sidaas ayaad maarta u jiideysaa. Ins markaas sameyd, kadibna waxaa sameyn doonaa halkaas oo kale ayaan geynaynaa. Kadibna waxaa leh control j oo shapekan shape kale halayga sameeyaa leh, saas isagana kor u geynaa. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan maarta kala wareejiyo oo maarta dhanka u jiidiyo isagana, ayaan maarta sameyn doonaa saaxiibyaal. Waxaan markaa la leeyahay dhisaanka ama maarta wax naqsadaynta ma aha waxay qof gaar u leedahay, ogow hadda qof walba waa sida ay fikrad u hindisi karto, ee ma aha wax nin gaar oo leeyahay ama qof gaar hibe la timaado ma aha. Muhimadu waa inaad wax hindisi kartaa. Haddaba saaxiibyaal, waxaa u jeedin markaa labadan shape-kan iyo sidoo kale midka waa sameystay. Waxaan sameyn doonaa marka ugu horeyn, inta markii aan sameeyey qaybtan ayaan maarta sameyn doonaa. Si aan qaybta u sameeyo iyadoon aad u sahlanto shape-kan maadaama dartan ugu yahay labadan kalar maadaama ugu yahay bis, waxaan sameyn doonaa control j ayaa leeyahay, kadibna control t ayaan leeyahay. Midkaas marka la select gareeyo halkaas shape-ka ayaa click seenaa, kadibna halkaas ka bedeli doonaa kalarko, waxaan isticmaali doonaa kalar liira white ayaan isticmaalaa, kadibna selection tool-ka ayaa ka saaraa, control t ayaan leeyahay. Kadibna waxaan sameyn doonaa xoogaa hoos ayaan maartay u dhigi doonaayo, sidaas ayaan maartay hoos ugu dhigi doonaa. Sidaada kaas aad ku soo aragteen sidaas ayaan maartay hoos ugu dhigi doonaa. Ins markii aan sameeyo bal shape-kii kale aan asagana dib ugu noqdo, waxaa ujeedaa markaa kan ins markii ku sameeyey, kadibna waxaan rabaa inaan laymankaani waxaan aan sameeyey ayagana sidaa u sameynaa aad ayuu sahlantoho. Waxaas ka soo qaadanaysaa shape-kii oo kale aad maarata ka soo qaadanaysaa, halkan shape-iska ayaad tegaysaa, kadibna waxaa ka soo dooranaysa shape-ka ugu koreeyo rectangle, kadibna waxaa samayn doontaa halkaas ayaad maarata sidaas ugu jiidaysaa, halkaas ayaad sidaas ugu jiidaysaa. Kadibna waxaa leedahay kalarka haliga bedelaa, leedahay kalarka haliga bedelo ayaad maarata leedahay kalarka amarka aad u eerig ayaad ku shubaysaa. Kadibna waxaan samaynaynaa selection tool-ka ayaan ka saaraynaa, control t ayaan leenaa waa select garaynaynaa, kadibna sida aan hore ku soo aragtay rightkiga ayaa leedahay, kadibna waxaa leedahay perspective, kadibna waxaa samayn doontaa line-ka hoos ka ayaa qabanaysa xoogaa, sidaas ayaad maaragtay u jiidaysaa. Sidaas markaa u jiidi saaxiibyaal, control t ayaan leenaa markasta waa select garaynaynaa. Marka aan select garayno xoogaa dib ayaan maaragtay u qaadi doonaa, haddii aan rabnana xoogaa line-kiisa waa yaraynaynaa. Ka marka aan isku sameeyey, kadibna waxaan leeyahay control j ayaa leenaa, mid kale koobiya ha layga sameeyo ayaan leen. Si markaa koobiga lagaga sameeyo waxaa ku qasban tahay inaad ka saarto selection tool, kadibna waxaad tiraahdaa asaga dultag, kadibna waxaad tiraahdaa control j. Hadda mid kale koobiya ee lagaga sameeyo waa ka, waxaa ujeedaa mid kale koobiya inaga la sameeyo hagaag saaxiibyaal. Intaa marka aan sameeyey waxaan rabaa marka keeno hore, haddii aan ku noqono business card keeno hore, haddii aan ku noqono waxaa ujeedaa meesha waxa ku jiro laynkan, kan iyo kan, saddexaas layn ayaan maartay soo geli doonaa. Si aan usoo gasho aad ayuu sahlan tahay, halka ayaa taga, kadibna qabtaan shapes ayaa taga, kadibna waxaa ka dooranaa rectangle. Rectangle marka doorto halkaas oo kale ayaa maarata sidaas u dhigana, sidaas markaa u dhigto, kadibna waxaan samayn doonaa kalarka ayaan maarata ka bedelayo, waxaan ka dhigaa kalarka white oo kale ayaan maarata ku shubaa. Sidoo kale waxaan samaynaa inaan xoogaa geesaha usoo dhuuba ayaan samayn doonaa, si aan geesaha usoo dhuubto halkaas ayaad maarata tagaysaa, kadibna sidaas ayaa maarata kugu dhuuma. Oo hadda hadii aan ku yiraahdo control plus hadaa ku yiraahdo, waxaa ujeedaa in shape oo xoogaa geesaha kasoo yaraaday aan ujeedaa. Marka waxaan samayn doonaa asaga ayaan soo qaadaynaa, marka soo qaadno kadibna halka ayaa keeni doonaa, halkaas ayaan maarata keenaynaa, sidaa ayaa maarata wada, kadibna halkaas kale ayaan geynaa. Waxaan leeyahay control j oo mid kale koobi ha layga sameeyaa leh, si lamid asagana halkaas kale ayaan geynaa, oo cabirkaas ayaan siinaa, kadibna waxaan samayn doonaa control j ayaa leh, si asagana mid kale aan uga sii sameeyo, control j ayaan leh, kadibna asagana waa ka, halka ayaa asagana maarata geyn doonaa. Waxaa ujeedin marka haddii hadda aad xoogay minus iraane gusho gadaal aad u dhigo id saddexdii laynba waa samaystay, saddex layna wayda waa samaystay, haa id mana marka meeshaan inaad kusoo daro gmailkii, sidoo kale lambar lagala xiriiro haddii uu jiro, website uu jiro, waxaasna aad kusoo daro. Keeno hore marka aan dib asagana ugu noqon, waxaa ujeedaa meesha u koreed waxaa ku jirto gmail, sidoo kale waxaa ku jirto calaamada contactsisa, kana waxaa ku jirto
لوكيشن اما عرفت هاي ماشي او كمبني وكيال اما عرفت هاي هاكس كتير عدا واحد حسامي دونا هل كان ايا صفرا تان مركا عن صفرا صاحبان هاكس ايقو قرنها فايل اما عرفت هاكو الفرق كده نوح عن ليا اوبن اوبن مركا ايراد وحان تيك دونا عنيقا فايل ايقو ديار سيين واحد اللي ايراد ايكونس فايل ايقو ديار سيين ايا تيك دونا فايل كان دوحا صفرا ايقو قرنت هاي الرمجي اوكال فايل كان ايا صفرا كده من ايكون هاكا ايا صفرا ايكون او باهنا وعميد كان تلفون كا او باهنا سكر او باهنا اللوكيشن يو ان واحد يرا كيو ار كود كان سكر او باهنا سكر وها او باهنا جيميل كان سكر او باهنا افرتس او باهنا كدن حاله اوبن يا لين ماركي ان سلكت غرين كنترول كا قبان كدن ايكون كا ارج اد مارتا اي سلكت غرين هذا صاحبي ايكون اسكان واحد كل سو ديكتا جوجل كروم وها سمي دورا ان ان بالحال كان كو سو دورا واحد يرا ايكون اسكان كاس او ري جيميل اوكي aan marto kusoo dir doona waxa tagga iconka gmail ay tagga kadib waxa sameeyna waa soo jiida waxa dul tagga designka aan sameeyna kadib halkaas aan marto ay dhiga sabrgeera control t ayaan leeyahay kadib waxa sameeyna shift iyo alt ayaan la qabaneysa shift alt ayaan isla qabanaysa oo sida aad marto u soo yareynaysa sidaas aad u yareynaysa tani inta aad arid adigu oo kale e kaal hadii aad shift iyo alt isla qabo waa waxa ka dhumi doona resolution ka dhawti geesa iyo marto kala weynaado siisa marka taas kugu dhic shifty alt isla qabo koor marka inta shifty alt isla qabana waa inaad tirada control plus t ama marka aad select gareeyda select waxa liira inaad ku sameey ayaa haboon waaye waxa sameey doontaa marka adiga designka qurquriyo wax aad u qurux badan soo sameey ana dadan wax iga tah xogaa dadka ku baratkeeyaan ee maaha designkan design aad hadhuud ku tartami doon engineer maasha wax aad dhuuno qodonta adigu meela ku tartid si marka ay sambaas ku ay halaab marka hor bilaaw gaad haq qur xoraad hal marna baratkeen qor mar baratkeel ku celiyo practice badi halka marka gmail galsho hadii keen hor aan ku laabto halka waxa ugu jira contactiska halkaas location waxa soo qaadan marka contactiska iyo soo kale location ay soo qaadan location waa kara asay adul tagaysa kadibna soo jiisa waxa tagaysa designka sameeyneysa halkaano kale ay ugu sii daayaa leedahay kadibna xaalada control plus t ayaa leedahay shift alt ayaa la qabanaysa marka lagu select garay kadib la geysay soo qaadaysa sida ay maarto soo yareeyaysa sida marka u yareysid kadibna soo qaadaysa waxa geeyaysa boss oo lahay location aad maarto ay geeyaysa oo location halka u hooseeyo oo kale ayuu lahay sidaas ayaa maarto u geeyaysa marka aad saad kadib waxa sameeyaa arrows ayaa la isticmaalaa waa farsamo yar oo isticmaal arrows ka si maarto ay hadhuud oo si fiican kuugu toosa meesha arrows ka ay maarto la isticmaalaa hadda marka si baashaad oo qurux badan waxa sameeyaa arrow afarta falaad oo kumbiyuutarka kuliya keyboard halkaan waxaan soo geli doonaa marka qaybti contactiska aan maartay halkaas aan soo geli doonaa contactiska kana aydan waa soo qaadaysa marka soo qaadno halka ay keenina kadibna halna control t kadibna halka qana shift iyo alt oo dambeyna geeskaas ayaa soo qabaneysa erfka ayaa soo qabaneysa sida ay maartay u soo yareeyaysa kadibna waxaan sameyn doontaa halkaas aad maartay geeni shift iyo alt oo isla qabaneysa ogaa wax yar intan waa ka sii yareeyaysa inta markaas sameeyid waxaad tan kugu diyaarsan waxa la yiraahdo qayb ka mid ah designki oo yelanay businesska waxaa ka dhiman marka inaa geeskan shapes aan sidoo saar marka halkan shapes ka tagayna qaybta shapes ka tagayna kadibna halka ay wax soo qaadoona shape shape yar oo geeskaas sida u saari doona shape mar xagu saar kadibna xagu bedeli doona colorka ay maartay ka bedeli doona saaxiib hagaag inaa marka aan sameeyo shape ka yarka xogaa kor ay u qaad kadibna halka sidaas ay u geey halka marka wax soo geli doona waxa la yiraahdo QR code haddaba su'aashu maasha imaana iyo weeta xaqiiq ka keenna QR code shirkada uu sameeyayse business card hadii ay leedahay QR code ayadoo ay leedahay jirto engineer QR code ka shirkadaas isticmaal oo ha isticmaalin mid aad maartay qadka kasoo dejiyo sababtoo ah shirkadaha qaar waxay leeyahay QR code la rabo dhuut in maartay qofka lagu aqoonso waxa dhici karto in shirkada isticmaasho application qof kasta oo shaqaaleeyda QR code kala saaro magaciisa soo saara marka shirkadaas QR code ka ayuu ku sii doonaa استعمال وهذا استعمال من مارتايا قدك وحلا مدى هكو سو دي جيد حقاك وحان سمي دون عمرك هالكام وحان سو قلي دون عمرك كويت كيو آر كود هكس كيو آر كود كيو قرنطا كليك سينا كدن نوا سو جيدة حدابا وحان را عمرك حال مد انا اني حسوسي كيو آر كود كادو عو جيدة وعوليا باك جرون هدي هادا آن كادو بأسو باك جرون ايو مارتايا ماشا تيك دورا هدي ايدو تمرك باك جرون انا كسير وحتيسا هالكا براش كاس اي تيكسا كدن على دارك كليك كدن حكا دورانيسا magic halkaas ugu qoran magic actorance kadibna geeska geeska erf ka sare ee tigisaas click ku siinaysa hadii aad meesha madaw wax click ku siin error badan ana waxa u jidada qayb aan baxday
marka kontrol sida ayaan leeyahay geeska kor aad kali ku siinaysaa kadib waxa leedahay selection move move turka ayarkaas kali ka sidoo kadib waxa leedahay QR code kan bisal soo qaado kadib aad u tagaysaa design ka halkan aad martay ku siinaysaa kadib waxa leedahay control T hadii oo saad ku guwaya waxa sameeyaa hadduu u jeedaa aradna ma waqasto control minus minus ayaa dhaysa kadib waxa sidoo kale shift alt waa soo yareynaysaa qoba taas ayaa martay ku soo yareynaysaa ees marka asaga leekin kadib waxa leedahay control plus ayaa leedahay san meeshii hore ayuu fuulay kan halka ayaa geeneyna kan halka ka geeyna shift alt ayaa naqaanina in xasmeyn doona xoga waxa yareeya martay sidaas u weynay doona si aad dhawt oo u qabsada meesha way waxa sameeyna marka xoga hoos ayaa u dhigaa halkaas oo kale sidaas oo kale ayaa martay ka dhigaa ees marka aan sameeyay hadii aan keeno hor ku laabo hadan waxaan noo dhiman inaan loogada halkan soo gelino halkan magac ku soo qorno company name ku soo qorno sidoo kale martay ees noo dhiman waxaan sameyn doonaa marka halka isla design-kan ayaa ku noqona een soo kale waxaan dhidona control o oo waxaan soo gelinaa meesha loogadi aan martay halkan soo geli doonaa ani marka loogadi hore ayay ugu diyaarsanayd adiguna soo kale diyaarso ani fayl ayaa ugu qorta practice loogadi waa itara halka ayaa martay loogada ka soo qaadana hadii loogadi ay background leedahay wax dhiman maro brush ee dultigaysa rakiga yaala kadib waxa ka dooranaysa magic magic marka ku doortid kadib magic background-ka ayaad kali ku siinaysa hada ani loogada ama waxaan background waa png haddaba waxaan sameynaa marka loogada ayaan soo jiida kadib waxa taga design-ka aan sameynay ayaa dultiga halka ayaa ku sii deyna halka marka ku sii deyay hoga loogada waa ay weynta control t ayaan leena markasta anagu in aan rabno wax yareyno waxaan sameynaynaa control t ayaan leena control t maxay tahay dulmuda waxa waay select waxa i doorta shaygan i door inta hadii aan sameeyay waxa i dhiman meesha inaan ku qoro taxi engineer halkan adiga ayaa ku deyay halka waxa ku soo qortaa magacaaga halka waxa ku soo qortaa title-kaaga halka waxa ku soo qortaa kamerada magaciisa soo kala waxa ku soo qortaa gmail-ka lambarka lagala xiriira iyo location hadii aanu QR code-ki icon isku wax aasanay design shape aan sameeyay wax qoraal adiga ayaa ku deyay ee taas waxa u qaataa assignment ahaan waxaan filayaa inaan sameeyo doontid ID-gan ID ka qurux badan ka professional inaan sameeyo doontid ayaan filayaa hadii aad jirto wax su'aal ila soo wadaag soo kale aan ku soo xasuusiyay barta telegram-ka oo casharta inta badan ku qaadano wixii su'aal ay qabtid ku soo gudbiya telegram-ku waa lambarka kaaga muuqdo shaashada halkaas aad maartay kala xiriirisa hadii aad rabto inaad himilo wax badan ka baratidna engineer ku soo biir group-ka telegram ee ku leenahay ee himilo midii barashay waxaan kaaga mahadcelinaa taawashada quruxda sanada gaar doona casharka kana waa dhammaantood dhammaantood ismadhaaf.